ciidan qaran qaranalkiiba la saarud buu kaga yimi ay qaranalkii sadexday ku jireen de guriyihii ay ka soo carareen ayay yaaleen warad ninka hadalkaasa waa caaray oo ninkii ugu horreeyey jabhad Somaliland inuu ku bilaabo inuu sameeyo okay waxaan idin dhegeysiinayaa dhowr nin oo kaloo isla xisbiga wadaniya oo tallaabada qaaday cali guri baan idin dhegeysiinayaa khudbadiisii wuxuu ka yidhi dagaalka iyo waqtigan xaaladda tahay sidoo kale xirsi ayaana isagana in yar idinka dhegeysiinayaa niman farabadan farabadan oo barnaamijkan ka hadlaya oon ka wada geyoon karin ayaan idin wada dhegeysiin doonaa bal marka hore ila dhegeysanigan waa bishii gooj cadda la galay hadda bishani waa ogos afkii sabaynu soo mariye miyay yahay hadda qololugudii oog buu maraysanayaa wuxuu ku leeyay dagaal baan abaabuli yaayo kana la qaaday dagaalku waa kee war aynagu soo qaaday dagaalku waa kee aynagu soo qaaday war cad cali guurey cali guurey waa mujaahidkeennii ninka kula dagaalka aynagu soo qaaday bal markaasi guud baynu xisbigan iyo waxaan dee dagaalka ay ku arkeen iyo cadowgan ay u heelinayaan mar walba een anigu la yaabay baad idinkuna iri eegi doontaan mar alle iyo markaa lasoo qaado waddankaa la difaacaya ayuu mid kastaaba ka furanaya dadkana waa dadkii ay ka doonayeen doorashada falaqna eeg madaxweyne waqtigiisii dhammaaday oo uu difaaca qaranka ku warwareegaysanayo waa qarankii uu jabiyey buu leeyay waan difaacaya intaanan mujaahidka iyo cali guray iyo raggan gelin ayaan doonayaa bal caara inaan yara taabto balse waxayna xasuusinayaa maalin maalmaha kamida xilli uu sheegtay xirsi xaaji cali xasan mujaahidnimo ayuu cali guray ku yidhi waa beentii aydhaydhi waa la isyaqaan waa markuu yidhi kaara i jiiray isagoo dabeedo khudbadaynaya cali guray khudbad ku jira ninka la yidhaahdo xirsi ayaa waxaa soo booday cali guray markaas uu allahu akbar yidhi isagoo leh diidan mujaahid baan ahay iyo waxyaabaha mujaahidnimada horta waa tii xirsi baan leeyahay maanta iyo ku dhaafin ninkan cali guri iyo nimankan kale iyo ku dhaafin ninka la yidhaahdo caare snmt waxay albaabka ka jabisay isagoo ceeri gaabo si uu bariiska ula cunayay faqash ayaa maalintii dambe snmt ugu gashay warad ragga hadlaya horta waa raggii iyo xirsi uu yidhi kaara jidho snmta meelu kasoo gulway haddaba mid baan idiin sheegayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadd somaliland waa ciidanka intaa leeg ee uu xisbiga wadani ku leeyahay kaadhadhkoogii waxay kaga yimaadeen gooja cadde iyadoo oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaan saacadday doono la siin karo digudidii diiwaangelintu joogto kaarkaagu hadduu kaa lumo amaad wadanka ku cusub tahay markasta lagu diiwaangelinayo inuu ku dheeldheelo ku qosqoslo ilaa ciidanka qoranku saas horta anigu waxaan u arkataa inaanay nimankan rabin cabdiraxaacin rag inuu soo baxo ee ujeedkooga ay yihiin inuu xisbigani dhacay kulmiyana ay la shaqaynayaan saasay la tahay waayo dhaddee haddii ay daacad u yihiin xisbigan iyo inay doorasho galaan dee niani waxay la tahay inay u ololayn lahaayeen si qurux badan inay ciidanka qaranka taageeri lahaayeen inay cadowga somaliland kasoo horjeedsan lahay inay dadka wax dooran iyo qulubtooda qasbanayan marka mid baan leeyahay miskiinka cir waxaan leeyahay inaad eroyaan lagula goyn nimankani waxay rabaan inay dhabarka kaa jabiyaan ma rabaan inay codku siiyaan waayo shacbiyadiiba iyadaa gelinaysa xisbiga wadani horta ololaha isaga musabix uu sameynaya musabix uma baahna inuu kambayn garo xisbiga kulmiyo qofka iska soo sharaxaya uma baahna inuu kambayn garo waayo wadani baa ka badan oo iyaga kambayn u sameynaya iyagaa dadkii isnacsiinaya iyagaa qasab kaaga dhigaya muuse in loo coday waayo dadku ma haystaan cid muuse dhaanta maanta tusaale ahaan haddii xisbiga wadani uu keeni lahaa cabdiraxmaan cerro soo maha murashax xisbiga wadani intaynu hubno hadduu maanta odhan lahaa qaranka jamhuuriyadda somaliland uu garab istaagilaha u fiirisa reer wadani arki maysid markasta iyagoo calanka sita maalin maalin iyo dhif weliba dadka ay soo dhaweynayaan ay ku qasbaan mooyaane 99% xafladaha ay sameynayaan iyo barnaamijyada ay sameynayan calanka somaliland aad buu uga fogaada sidoo kale mar alliyo markas munaasabadaha waaweyne la sameynayo 18 May iyo kan kale way baxsadaan meelahaasay tagaan yurub taga meela taga iyagoo oo garab istaagan ciidankii qaranka iyo xafladaha waaweyn arki maysid
ولي وطن يوم أنه أرق حفلات قرن من السومان لأن لقوه ينيني كقيب قلي أمام ميروين كرهضي لما أنتو دو حوي معلين عليه ما أنتي عدو بسومان لأن صاحت لان أي فرحان سبيكر بي أمقان حرسي وانيكي شرعي طولي برنامج كهوسي انتو لقى لي غير سوماليا وويلي قوة تحييها ولها سانو قلي بريتو لها دو حكوكا قبصادم حسابين كرا إمسي هشي صهوس وسولي سوقلا واي تيشا لابي مينان وين قور لويناتي او تدكي لغو قان عيوبين عرقني وحالي لغو ديو دو قوش لسينا يو خوص بالو دمي يو حرسي با خوص لسو قلي عرقين تاسنيو انو آد يا آد يا آد باوتن كوكو ومسرحي حتى إني من كاسي برنامج كاسي دو واني من عدن كلاهين واني من ربيني ريرو يسخدعان واني من ربيني قبيالتكو أوروليان واني من ربيني اسكوهر كينان مدحويناه يا غيرها واني من كو تلق علي أما حوق مدحويناه سي قصف علي كو دورتو أما ودك وانو بربوريننا يوحنا نغان بنكرين قبائل كي تطكي طلين يرادي كوا إلهدان حبطة اسكو لغا كوا إلهدان دقال لغلي إمساجحان عارش الله يتراعين وكوكا قوصي جبهد بسمستي ان حرسي يني ما كان شراي تولان ما كي بورت كوسيني ما كي وحي هاي قعد سيني نيكا لا يراه دو حرسي وا نيكي عيدان كادان اس اس بي كلا تشبيني عددك دوبي ان مر ولب محابيس تاسي كي غنعسني اي كديين ونستيحو يهاي تولكي سو بربريني نيكا سوي ما انت مركي اركين دحوينا سيدا لو سو دوينيو سيدا لو تاغير سنيهاي هيركا وغارسي سنيهاي ويتوخين وقوا مر الله إيه مر كي أركان مدحويني سودوين تي عي تمايا إقراني مدي سومالي لان ميل كاقد عي وعيان دروين ووحباهن لغا حمادو قران كان شكوري دو سومالي لان وحباهن حرين مرطمين وايو وحي إنغو دحكري نمان هوين سوماليا يعيد كستالي وقو تلقالي قران كان لبربوريو ودورة الشيء له يوحن حكومي حاجة سر سكري نمان عندنا يمرات وطنكني قرن ماذا كلاهين ويسكت أي مرة الباء سيد الله بربولين لها قرن كان جمهوري سمعنا حسب وطني معنا كوكا رونت مرة لسخشة من جبهة بها من كلا بالله ما كنا شيء مش على جوري يو حرسي يا ذلك سعر يكو خلعته إنه عوض الله يعني marka xukunka qabsadaan diban daala bakayle ee maartii teera ee ina abwaan qorano bishaaro isku soo wada gurno caaso meelo babri nagu soo noqonaya taasii waxay doonaan reer Soomaali ku yu farmaaj group muddibno waxa noqonayaan nabad iyo nolol caadi ah barnaamijyo sheer kareya meel fog garsiya iyo garsiya xadgu jamhuuriyadda Soomaaliland si aan uga qabanno oo in mar walba u iftiimina wax kasta barteena ku xidhan kuna soo biir aadi aad